wasiirka beeraha iyo waraabka maamul goboleedkan Gaarisa mudane Ciise Yarow Kaahid ayaa ka warbixiyay xaaladda beeraha countigan Gaarisa, kuwaasoo ay wasaaradda beeraha doonayso in ay ogaadaan tirada dhabta ah ee beeraleyda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo sameeyo. Waxa kale oo intaa ku daray wasiirka in dowlad goboleedkan Gaarisa ay bixisay abuur, dawooyinka beeraha iyo wadooyin loo maro beeraha intuba. Waxaana intaa uu ku daray wasiirka in dowladdu ay ku tala jirto sidii loo sameyn lahaa warshad lagu sameeyo khudaarta ka soo baxda beeraha countiga Gaarisa. Waxaan idiin sheegayaa sidoo gobolaha ayaan hore ku hadlay, waxyaalo badan ayaan beeraha sanadka la soo dhaafay ka qabanay. Hadda dhex socdaan iyo wax dhammaadeen iyo hadda kuwa meeshay u badan yihiin sanadkan sare soo dhaafay bay soo socdaan. Sheyga ugu muhiimsan in hadda idiin sheegayo oo xagga beeraha waxaa weeye warshad la rabo inay riiqdo, wax alla wax beeraha ka soo baxo sida miraha cambada, yaanyada iyo wixii kale oo fruits ama miraha ay loo yaqaano harka dhalan oo lagu riqaayo, maadaama dadka ay suuq la'aan aada uga calaacaleen oo alaabtoodana dad meelo kale ka imaaday mar walba ay iib raqiisan oo shirin shirin ay uga siiyaan. Marka warshadan waxaan u keenay inay dadka ka gadato iib sax oo ayaga wax uga galo oo dhididka iyo maalka meesha ka galay faa'iido ugu filan ay uga helaan ayaan warshadan u samaynaynaa, iyadana inta ka qaadato dad kale oo meel kale uga imaanin. Iyaga gurub gurub isku hagaajiyeyna oo meesha geeyeyna, iyaga intuu beerta kasoo guray direct factory u geeya, kuwa kale intay asaga kasoo gataan oo iib kale ka siiyaan ha keenaan warshadda, nidaam ay ku geeyaan ayakay u talaa. Laakiin warshadda sheyga ugu muhiimsan ee lan u samaynayno waxaa weeye inay khudaartii kasoo baxday webigan, beerihii webigan ku yaalleen inay suuq helaan, maadaama sheyga ugu ballaaran ay tahay suuq la'aan oo alaabteena dadka ay sheegeen inay shirin shirin noqdaan mar walba, alaabta Kenyada hoose ka imaatayna ay mar walba qaali yihiin. Marataa iyada waxaa keenay suuqa madow iyo alaabta meelaha kale ka imaanaystaan nafteeda. Markay warshadan la keeno dadka localska ee hadda wax meeshan ka bixiya keli laga gado, kuwa naftooda leenkooda meeshaasuu ku xirmaanaya ama dadka middlemenka ee wax raqiiska kaga qaato. Marka mid waa middaas lacagta sanadkan loogu talagalayna waa ilaa 100 million ee la rabo factory-da in lagu dhiso meesha dhinacan raaya, waa dhul laga raadinaya, dhulka asaga markii lasoo hagaajiyo factory-ga sanadkan waa la bilaabi laa rabo nugaasidka lagu soo qori, dadkii unaha cilmigeeda ilaahan way soo ablay garaysan karaan ninka samayn karo. Marka taa waa taa. Midda kale waxaa weeye 10 engine ayaan dhaawar bixinay, iyakana oo beera uun beri hore ka tageen ka tageen injimaha waqti oo matooradii waqtiyihii hadda daadka faraha badan ee fasaxaadka u imaaday ay ka tageen ayaan u qaybinay. Way fara badan yihiin beeraha u baahan bahalaha iyaka injimaha ee matooraha u baahan way fara badan yihiin, kuwa ay ka tageen way badan yihiin ilaa kudi markuu lamawda gaari karo. Inta kale noo soo hartay hadda lista noogu jirtana sanadkan kala rabnaa inaan iyakana aan u soo gadno. Arrinta kale waxaa weeye iyadana miraha la abuuro iyakana badan safarahooda baan soo gadnay daadkii ka dambe, waana bixinay beero badan oo ay gaareen way jirtaa, kuwa badan oo ay gaareen way jirtaa. Ileen dhulka aan webiga qarkiisa la leenahay waa ilaa qutiri ilaa daanyare ilaa 1500 oo beer baa ku taalla, kudii hal mar lama wada gaari karo. Laakiin wixii dardaran markii assessment iyo baaritaan la soo sameeyey wixii daran baan wax ku tuurna. Marka midda kale waxaa weeye ilaa 10 jid oo access road la yiraahdo, jidadka beeraha gelayaan ee khudaarta laga soo qaadanayo oo iyakana aan samaynay, 10 baan hadda bognay sanadka soo socda, iyakana ka badan 20 iyakana waan gelinaynaa. Marka sifa dadkii cawaadka faraha badnaa ay dhahayeen beerahan kala soo bixi la'annahay, markuu roob dhaco ilaa 3-4 bilood khudaartii kartay beerta waa lagama soo bixin karo meel u mari male. Arrinta dabargoynteeda darteed ayaa jidkan iyakan u samaynaynaa. Kuwa dhahar uu gafanaha ka furay dhinac Buule Argi ee labada ahaa waad maqlayseen qolladay iyo Maramtutu labada jid ee la bogay, kuwa kalena waa dhinaca kale iyakana. Marka arrimaha kaleen samaynay iyakana waa training oo beerahan u samayno, hay-ada badan oon u yeernay hay-ad oo dhinaca beeraha iyo xanaanada xoolaha ka shaqeynay, yaan forum la dhaho sector forum u samaynay, ilaa 41 bay noqdeen, kudib aan isku keenay.